waxa la igu yiri gabadhii waa dhimatay bal xafadii wac ee anoo ku mashquulsan xafadii ku dhawaa inaan waco oo telefoonkii gacanta ku haya ayaa waxa soo wacday gabar kale soo wacday tir gabadhaasu waa dhimatay waana la dilay Allahu naxariisto inta haday tiri wax xaqiiqsaday rag magaalada joogay baan wacay waxaan ku yiri bal arinta soo xaqiijiya isla markii waxa yimaaday isbitaalka ee hadii yimaada way xaqiijiyay gabadhiyadu meel isbitaalka taalo dadana waa soo kacay oo waxaan soo aaday dhinac maxamed jidhiye garwe abaari waxaan imaan halkan adoo goor maqarbka ka bacdiisii aad u lixdii maqribnimo meelahaas ah ee dowada gabadhi waxa la galiyay talaagad sidaas aan habeenkii meedkood ugu jiray talaagada iyo maalintii si habeenkii si dambe xiriir waa la sameeyay laakiin wali adigu wax adiba soo saarin laakiin waa balasanahay ee haddii ajashada soo dhamaatay waxa kaloo maanta naga soo raacay markii isbitaal gabadhi laga sheegay talaagada aanu haddana waasaynay dhacdad ka foorxuntii awl nagu dhacday markii nagala foorxumay iyadoo markaanu qofriga diyaarsanay doonaa meedkii aasno layir $300 dheedii ko shubo maahe meedka loo bixi ka dhan waxaan ugu yiri maamulka isbitaalka waa xaliiri waa talaagad waxaan waxa nagu daarin qofriga noqonna meed baa loo la $300 baan shubo tibilo hadda umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay umada muslimiinta masuuliyanka soo kaleen rabbi ka qabto isla rabbi ku keenin umada muslimiintaana de waxaan leeyahay inuu walba waa arkaa maana arinta foosh xun oo meesha ka dhacay waana de in laga feejignaanaa waxyaalaha soo kalena wixii arkay waa inaa loo dulqaadan oo sharciga la mariyaa soo qabtaa bulshada Soomaaliyeed bulshada kulli ah.